هاي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنامج كان شارقرية وده انتي نتداونيسا إيه انتي نتداون دونتا هاني قعد صنايع ناس شارقريسان واتفرين دين جرسيسان دادك خاص هاي وصعد فرين تيداني وفرين وي نمو يو حقرد نمو وانو دريا تدال اللي حتش على بدنك قبو وسلاحي كلي وكايسته الى ان ادو حويان ونا جوده يهرو مركوده اتشعش هاي تشعش هاي وحويان ان هل كان يتاريهم طريق بس يصعدان اين هو صنو فريد الوحي كارو طاي تذكر شعب قا قبل قصول قنول يوح قرس كوي مجان الله الله يوم جايد عيسر يولي وني سومالان ما دين كده حيسو أنا أذكر نحاي مظاهرات يا ريار وما أنت كده حاي مجال الله سبحانه إيو في علاج يا حمار صناعين سدي تدوينه أي وحوي هل كاية ذا أي أولاد ميين إيو مؤامرات بيبي وحوي كذا بيس هذا شعب غير صار أنا أقول هذا لأن أفرير سومالي لان هي أفرير كالتورنا فعند الله غير صار ولا بمد وجاده ولا بمد وجاده وحيس هايستا وجروي يهرجيسة سياسيين تيس هايستا أنا سياسة بس كويان وعيس كويان سياسة هي شرعي هي قانون قروا وردي بكما دعي سمان طول مظاهرات كما سعدان قنع سيدو ذي الدكامدو ذي محلنا ويشقينا يا موابي هرقيسنا سيدا سيلا مدا قنع سيدو ذي الدكامدو ذي ويشقينا يا موابي واحد باتا يعني كما ترين إن إذنك قيم لايدن كتو العيار إذنك إن قيم لايدن كتو العيار ودشينا الله يسكو الله أيوه oo dadkiinu shidaalka la isu adeegsado noqdaan hadaba caqliga reer soorow aad uga fiirsada aad uga fiirsada maanta meesha la taagan yahay ee adduunweynuhu taagan yahay nin waliba haddaynu xitaa adduunweynaha kale iska dayno soomaalida dhexdeeda nin waliba wuxuu doonayaa deegaankiisii horumarkiisa inuu ka shaqeeyo deegaankiisii inuu la tartamo deegaanada kale inuu ka horeeyo inuu ka fiicnaado inuu ka hogaamiyo isagu nin waliba taas u dagaalamaya ayuu doonayaa. Ma jiro maanta meel Soomaaliya ka mid ah ama Soomaaliya ka mid ah oo dadkeeda lagu dul xaraabaystaa ma jiraan. Run baan idiin sheegayaa anigu waxba idiin qarin maayo. Dadkeeda lagu dul xaraabaystaa walaalayaal ma jiraan. Shacabka reer Sool ee garowga shidaalka looga soo dhiibayo ee lagu leeyahay Soomaaliland ku mudaharaada oo hargeysa waxa weeyaan dadkan hargeysa ka yimi ku celiya hargeysadoodii waxaad leeyahay walaalayaal kuwaas idin ma danaynaya ninka dagaalka ku gelinaya kuma danaynayo ku doonaba ha noqdo ee ku danayn maayo soomaaliduna waxay ku maamahdaa nin aan kuu furayni yaanu kuu rari waan leeyahay magaalada laga mudaharaadayo iyo ganacsiga la jabinayo iyo wadooyinka la baabinayo reer Soolow idinkaale idinkaale ee reer Hargeysa ma laha reer Burcana ma laha reer Somaliland guud ahaan markaynu nahay waynu wada leenaa laakiin idinkay gaar idin tahay idinkay gaar idin tahay idinka ganacsigiinnii iyo awlaadiinnii iyo ubadkiinnii iyo mustaqbalkiinnii bartii ay ka soo unkatay ay tahay ku raaxaysan lahaydeen
rumalna waa diidi kartaan, waa ku mudaaraadi kartaan, aragtideeda waa ka soo horjeesan kartaan, no problem. Adduunkan maanta dimuqraadiyad bayna joognaa, heer dimuqraadiyadda waxa weeyaan la hirgeliyo oo qof waliba aragtidiisa uu xor yahay ayaynu Somaliland haddaynu nahay doonaynaa inaynu hirgelino. Waxaan ka leeyahay war mudaaraada, Somaliland ku mudaaraada, Puntland ku mudaaraada, taad diidantihiinba ku mudaaraada, taad doonaysaan raaca. Laakiin magaaladiina iska duminina, magaaladiina laakiin ha iska duminina, waa iga fariin aniga. Waxbarashadiina ha iska xidhina, shacabkiinu ha isjiidina, dadkiina dhibaatoha u horseedina, dushiina yaan lagu dagaalamin oo dagaalkaasi noqon mid idinka idin qaxiya. Haddaba maanta lagama qaxaya Hargeysa, dhibaato kama jirto. Dadkeedii waa iska alxamdulilaysan yihiin, caruurtoodii iskuulada ay u dirsadeen, qaarkood jaamacada ay ugu jiraan, way shaqaysanayaan. Intii shaqada hayso, kii wasaaradu shaqo tegayey iyo kii hay-ad bareefada u shaqo tegayeyba uu shaqo tegey. Haddaba leega, idinku marka dagaal laydin geliyo ee rabshad laydin bilaabo, haddaba looga wo inanka reer garowgade shaqadiisii buu wadanaya, dhib ma arkayo inanka reer garowga shaqadiisii tooska ahayd buu wadanaya, shaqadiisii tooska ahayd baa u soconaysaa, wax dhibaato ah oo gaadhaysa ma jirto. Laakiin inanka reer soolba la doonaya in iskuulkiisa la xidho, inanka reer soolba la doonaya in shaqadiisa la joojiyo, inanka reer soolba la doonaya inuu qaxo, oo markaa qaxdaan xaggaa u qaxaysaan? Ma garowga u qaxaysaan, mise waxaa usoo qaxaysaan burcaya caynaba iyo dhulka? Nin waliba wuxuu u qaxayaa meesha faamiligiisu yaallo. Adeega, nin waliba wuxuu u qaxayaa meesha faamiligiisu yaallo ee uu nabad ku ogyahay iyo horumar iyo barwaaqo, ee caruurtiisa waxbarasho uga helayso. Oo haddaba in idinka laydiin soo qaxa maxaa diiday? Idinku barwaaqada ku jirtaan in ay noogu faraadeegtaan oo aydan shidaalkii burburin lahaa noqonin, oo idinka laydiin soo qaxo maxaa diiday walaalayaal? Maxaa diiday? Bal hadda ka fekera, maxaa diiday? Maxaa nin gurigiisii soo hagaajistay oo soo qurux badnaysiistay uu kaaga u duminay adiguna aad uga aqbali? Maxaad uga aqbali nin gurigiisii iyo caruurtiisii intuu iskuula u dirsaday hay-ado u joogaan dalkiisii amni yahay shaqaynayo, waxa weeyaan aan dhibaato ku jirin, maxaad uga aqbali inuu kaaga dumiyo oo adiga shidaal kaa dhigto? Wuxuu kuu doonaba ha noqdo. Waxaan idinku yidhi af Somaliland idinkula hadli maayo. Aday dhegaysta, af Somaliland idinkula hadli maayaan idinku yidhi ahay. Laakiin waxaan idinkula hadlayaa waa af waayeelnimo iyo waxgaradnimo. Inta ilaahay maankaygii bal inaan ka geysto inta awooddayda ayaan idinku tari karo. Dadkaygii baa tihiin, aad baan idinka naxayaa horumarkiinaan jecelahay, wanaagiinaan jecelahay, inaad Somaliland ugu horeysaan oo idinku hogaamisaan oo nimcada iyo barwaaqada la doonayo bartiina waxa weeye ay kusoo dhammaato kana bilaabo. Gobonimadu waxa weeyaan gurigaaga waad hagaajisa weeyaan gobonimadu. Gobonimadu waa in adigu aad waxa weeye noqoto qofka fikradda iyo maskaxda laga qaato. Ragannimaduna waa taa, inanka reer sool ee libaaxa ee darwiishka ee taariikhda leh ee faanaya waxay ku fiican tahay inuu ogaado marxaladda uu maanta taagan yahay, oo dabadeetana uu ka garnaqsado, uu ka dhidido, uu ka kululaado, uu ka kaco, uu dhexda xidho. Taasaa u fiican inanka reer sool, adigoo taariikhda leh, adigoo facaaya, adigoo faanaya, adigoo ninkaan cidina gaadhayna, dee maanta walaal in lagu adeegsado oo laba dhinac lagaa soo kala adeegsado, miyayna ayaan darro ahayn? Haddaba le, miyayna ayaan darro ahayn in maanta gurigaagii la ysku laynayo? De, gurigaagii in la ysku laynayo, miyayna ayaan darro ahayn? Ma go-aan midaysan baa qaadan kari weydeen oo intaa shirtaan baa odhan kari weydeen? War dee annaga maxaa naloo dhibayaa? Annagu halkaasaanu nahay ama ciddaasaanu nahay ama halkaasaanu la soconaa? Miyay dhici weyday taasi? Miyaa laydinka diiday? Macid baa idinku cagajugleysay? Ma idinka aan ka dantiina iyo maatadiina iyo caruurtiina iyo ubadkiina iyo mustaqbalkiina u fekeraynin? Somaliland ha u danaynina,
waa iga talo. Soomaaliland ha u danaynina, Puntland ha u danaynina. Idinku dantiina fiirsada, idinku dantiina fiirsada. Dantiinu maxay tahay ka eega bartaa pointiga ka duule. Dantiinu idinka maxay tahay? Soomaaliland dambay ka leedaa, Puntland dambay ka leedaa. Labadaa danood midna ha eegi. Halkaa iska dhigtana, tanna halkaa iska dhig. Waxaad eegtaa adiga dantaadu maxay tahay? Adiga dantaadu waa in ubadkaagu waxbarasho helaa, waa in dalkaagu dhismo, waa in dalkaagu horumaro, waa inaad la mid noqoto deegaanada kale ee waxa weeyaan higsanaya inay maanta adduunyada horumartay la waxa weeyaan tartamaan. Waa taa dantaadu adiga. Dantaadu kuma jirto inaad qaxdo oo dabadeetana laba nin oo labaduba doonaya aada midna soo dhaweysato midna riixdo. Dabadeetana dushaada lagu dagaalamo, adoo xaggana la socda xaggana la socda. Dabadeetana cidday dhibaatada ku dhacaysa ay adiga bes noqoto, waayo Hargeysa laga qaxi maayo. Hadduu dagaal waliba dhaco, Hargeysa laga qaxi maayo, qaxi ma gaadhayo Hargeysa. Garowgana lagama qaxayo, oo Soomaaliland garowga kuma socotaba. Boqol jeer bay caddaysa. Ma gaadhayna bay yidhaahdeen garowga, ma doonayna bay yidhaahdeen. Meeshaan u socona waa intii yarayd ee Ingiriisku noo xadeeyey. Intaa yarna waa intaad adigu degan tahay. Intaa yarina waa intaad adigu degan tahay. Okay, Puntland waxay ku leedahay anigu waxaan ku socdaa labida gaatamo. Labida gaatamaan ku socdaa. Oo xagee ku yaallaa? Waa burco meel agteeda u dhow. Labadaa fikir baa islaynaya. Nin waliba ma doonayo inuu dhulkiisa soo gaaro dagaal, laakiin wuxuu doonayaa in adiga dulkaaga la ysku laayo, dadkaagu barakacaan, waxa weeye dhibaato lagu horseedo. Warbal hadda hadalkayga faham, dhibaato lagu horseedo. Aynu burbur soo aragnay, dagaalo sokeeye soo aragnay, dhibtay lahaayeen iyo xanuunkay lahaayeen soo aragnay, dib baynu uga dhisanay. Maanta way fiicnaatay oo meel fiican oo alxamdulilaahi baynu taagannahay. Labada dhinac ee isku kineeryanaya waxay ka xun yihiin labadooduba wixii ku dhacay xilligii burburkii, waxayna dardaaran iyo masiir iyo waxa weeyaan fariin adag iska faraan mar walba yaynaan bartii dib ugu laabanin, burburkii yaynaan dib ugu laaban. Oo adigu haddaa maxay burburkii dib kugu celinaya? Bal isweydii, adiga maxaa burburkii dib lagugu celinaya? Si adigu maxaad sidoodoo kale ugu fekeri weyd, sidaa iyagu ay u fekerayaan ee ay u leeyihiin war bartii yaynaan ku laabanin. Adigu maxaad shidaalka ugu noqonaysaa nin dhulkiisii iyo dadkiisii leh? War yaynaan xumaanin oo yaynaan sida noqonin oo yaynaan bartii ku laabanin? Maxaad odhan weyday ana bartii ku laaban maayo? War inanka garowga jooga ee igu leh kasoo mudaharaad laascaanoodow, walaalo adigu iiga mudaharaad garowga, maxaad odhan weyday? Ha, adigu garowga ka mudaharaad, maxaad odhan weyday? Ileen waa fariine, mudaharaadku waa fariine, fariintu waa dooni mayno. Fariintaa dooni maydaasa doontaa loo dhigi karaa? Maxaad odhan weyday walaal? Ila mudaharaad, ila mudaharaado magaalo walba Puntland kamidaba mudaharaadkaasi ka dhacayo qulubkaas. Walada caqligaasaan idin tusaya, inanka garowga jooga ma ogola inuu kuu dhinto, ma ogola inuu kuu mudaharaado, horumar iyo wanaag kulama rabo. Laakiin wuxuu rabaa nimcada aad ku jirto iyo barwaaqada inuu kaa baabiyo masaxo, inuu kaa baabiyo masaxo buu rabaa. Wuxuu se kuugu bedelayaa, wuxuu kuugu bedelayaa in dhulkaagu uu noqdo meel xaalad dagaala ay ka jirto laysku laayo, meel aan la horumar loo ogolayn, meel aan waxa weeye loo ogolayn waxqabad, meel aan dowlad ka shaqaysa loo ogolayn, oo noqota meel laba awoodood ay ku loolamaan oo mid waliba uu kakale iska dhiciisiyaan. Adeeg dabadeetana inankaagii wuxuu la socdaa Soomaaliland, inankaagii kalena wuxuu la socdaa Puntland. Labadooda mid waliba interest buu leeyahay, iyagaa dagaalka ku gelinaya kula kacado. Adaynu reer hebelnahay, waa inaynu qodobkan samayno. Adaynu reer hebelnahay, waa inaynu qodobkan kala samayno. Adaynu reer hebelnahay, waa inaynu qodobkan samayno. Haddaba inanka Puntland lacagta looga soo dhiibay ee kugu yidhi laascaanood ka mudaharaad, maxaad odhan weyday walaal? Laascaanood dee cadowga ma joogo? Adeeg cadowaan ku mudaharaadaaba ma joogo? Adeeg cadowaan ku mudaharaadaaba laascaanood ma joogo? Inankaygiibaa xukuma, booliskaygiibaa jooga, waa inamadaydii iyo anigii waxaanad sikayo orgeynaysa.
حتى هو لون ويدي عقلك كوش خيون وي محاد هو كان ويدي مركو العق بحيه العق العق مركو كو بحيه كو يولي سيدان سماه محاد هو كان ويدي انو دان يوشي دكالية إلا إن العق لغو ما بحيه وحان دان لغا لهين وحان دان لغا لهين العق لغو ما بحيه مركي العق لصوقات تاي العق لغو كياناي اللي بيقولي العق تنكو مظاهرات ميانا دي وغانين إن العق ثاني تي لغو بربرين إياه تاي miyaana ogaanin in shidaalkii lagu gurgurinayo uu kan yahay miyaana se aqoonsanin in inankani dhulkiisa aanu la ogolayn mudaharaadka iyo baaba'a iyo dhimashada iyo qaxa iyo silica reer booreme reer garoowe waxay ka dagaalamayaan in caasimadooda loo soo jirsado 20 kilomitir oo garoowe taasay ka dagaalamayaan taasay diidan yihiin adigoo reer soolana waxay kula doonayaan in magaaladaadu qaxdo in dadkaagu baabo in waxbarasho kaa xidhanto in biyo kaa xidhmaan in beed kaa xidhmo in sidii berigii hore waxway ahay noqoto la yiraahdo xitaa hay-adaha qaramada midoobay gargaarka wada dhulka ma geli karaan hadda baleeg waa beri ay jirtay arrintaas way jirtay waa beri ay dhacday walaada dib ugu garta reer sool wax garadkiisa uu garanaya waxaan sheegay dib u garta hadda walaalayaal taariikhda dib u eeg waxa weeyaan meeshay dani idinku jirto idinka yaqaan ama Soomaaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto waxa weeyaan dantiina walaalayaal nin aan ku rarayn yaan ku furin nin aan ku rarayn yaan ku furin dantaada adaa yaqaana anigu Soomaaliland darbaan ahay af Soomaaliland laakiin kuma hadlayo maanta idin ma lihi Soomaaliland soo raaca idinku nasteexayn maayo hadaba li dhegaysta idin ma lihi wax nala qaybsadoo noo kaalaya laakiin waxaan idin leeyahay bal dantiina idinku diina adoon aniga ixtiraamin kuwaana ixtiraamin bal adigu dantaada ixtiraam baan ku leeyahay adigu dantaada iyo naftaada ixtiraam war ma xumaan baa ku jirta ma waxa ku jirta xumaan ma hadal la diidaa ku jiraa ya abtiyaal waxaan idin leeyahay idinku diina ixtiraam ubadkiina ixtiraam horumarkiina ixtiraam waxa weeye waxa ixtiraamtaan dadkiinu inaanay garowana u baahanin hargeysana u baahanin ee ay bartooda ku helaan waxay doonayaan inaan gareer laas aanu iskuul buu baahan yahay jaamacad buu baahan yahay shaqo u baahan yahay wuxuu xaq u leeyahay inuu ka helo magaalada dhexdeeda magaalada laas aanuuda dhexdeeda inuu ka helo xaq u leeyahay xaq uma laha inuu hargeysa u doonto iskuul jaamacadna hargeysa u doonto caafimaadna hargeysa u doonto ama garowga u doonto xaq uma laha ta laydinla doonayaana waa taasi fahm ta laydinla doonaya waa in laas caanood laga dhigto meel la isku laayo oo aan horumar iyo nabad iyo nolol midina ka istaahilin dabadeetana dadkiinnu qaarna ay garowga u doontaan waxbarasho qaarna ay hargeysiyo burca usoo doontaan qaar ay garowga u qaxaan qaarna ay hargeysiyo burca u qaxaan adeeg waa inta meesha ku jirta ee la baadhbaadhaya ee loo hamiyo digleeya laakiin inaad fahantaan baa muhiima waxaa muhiima inaad fahantaan waxgaradkiina iyo waayeelkiina iyo culimadiina iyo codkarkiina iyo caamadiina waa isku mid noqotaa fariintaydu waa taa waxay ku wajahan tahay waa reer sool waxaan ugu soo dirayaa waa gacal waa xigeel waa dadkaygii aan jecelahay waxaan se jecelahay inay horumaraan inay fikiraan oo iyaga aan lagu duulin iyagu wax ku duulaan inay iyagu wax ku duulaan ayaan jecelahay aan iyaga lagu duulin waxaan idin leeyahay idinka wax hogaamin jiray idinka hiddo u lahaa qabweynida iyo waxa weeyaan wax la maamulo iyo wax la diiday iyo wax la yeelo idinka shalay daraawiish ahaa idinka ingiriiskii saaray idinka maanta madaxa laakiin bal madaxnimadii muujiya madaxnimadii muujiya oo de lama arag madax la diro adduunyada ilaahay lama arag madax la diro lama arag madaxdiyada wax dirta madax la diro lama arag madaxdiyada wax dirta waxaan idin leeyahay walaalayaal ha idinka muuqato magacaas sidaan idinka muuqato maankiin iyo maskaxdiina ka muuqato hore u socda oo ha noqonina shidaalkii ama xaabadii loo adeegsan lahaa in magaaladeeda lagu gubo ha noqonina aad baan uga naxay ciyaal yaryar oo wadooyinka shiidaya oo laamiyada burburinaya oo laydharka ridaya
oo waxa weeyaan cabaadaya oo qaylinaya, waxa laalaya waxay doonayaan iyo waxay diidayaan aan garanaynin. Ee nin ku danaysanaya oo nimcaday ku jiraan u diidani intuu shilimaad u qaybiyey ku yidhi magaaladiina soo burburiy. War maxaad u odhan weydeen? Adigu garowga soo burburi. Markaad garowga burburisaan oo naanta ayada burburinaynaa, taada soo burburi horta maxaa u odhan weydeen? Mudaharaadku caasimadda ha kasoo bilaabmo, maxaa u odhan weydeen? Caasimadda ha kasoo bilaabmo mudaharaadku, maxaa sidaa u odhan weydeen? Aad baan idiin salaamaya. Fariintu waa intaa. Aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Gaadhsiiyana dadka aan fariinta u wado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.